wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno xiisadda madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii shaqada laga joojiyay ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegaya in ay ka degan tahay sida maalmihii hore. xogo aan helayno ayaa sheegaya in dhinaca Rooble uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, waxaana xafiiskiisa laga soo abaabulayaa banaanbaxyo iyo dacaayado ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. ciidamada ammaanka ee dawladda Soomaaliya ayaa maanta kale eriyay dad shacab ah oo isugu soo baxay qaybo ka mid ah degmada Hodan si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. dadweynahan ayaa dhigayay dibadbax looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ay ku taageerayeen ra'iisul wasaarihii shaqada laga joojiyay ee Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kala dareeriyay ciidamada ammaanka ee dawladda federaalka. dibadbaxa ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka sida Axmed Macalin Fiqi oo ka soo muuqday banaanbaxa kaasi oo taageerayay Rooble. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay tallaabada ay qaadeen ciidamada ayaa sheegay in amarka lagu joojiyay dibadbaxooda uu ka soo baxay taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir. banaanbaxan ayaa laga soo abaabulay xafiiska Rooble, waxaana uu ku bixiyay lacag aad u badan. dadka ka soo qayb galayna waxay ahaayeen kaliya beesha Rooble. dhinaca kale qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu kaga hadlay ciidan is-hortaag ku sameeyay dad banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho. wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in aysan aqbali doonin muwaadiniin banaanbax nabadeed dhigaya in laga hor istaago. wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan lagu sameyn doono sida ay wax u dhaceen, isla markaana uu digniin u dirayo saraakiisha amniga si aysan mar kale ku kicin is-hortaaga banaanbaxyada. gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo jawaab ka bixiyay hadalka wasiirka amniga iyo digniinta uu bixiyay ayaa sidan yiri: waxaan bogaadinayaa hay'adaha amniga gobolka Banaadir ee goor walba u taagan badqabka shacabka. sidoo kale waxaan bogaadinayaa saraakiishii Soomaaliyeed ee garatay in ay iska diidaan in mar kale magacooda iyo dhiigooda loo isticmaalo jaranjaro lagu gaaro dano iyo darajo siyaasadeed. waxaa xusid iyo sharfid mudan musharaxiinta madaxweyne ee gartay in ay damacooda ku gaaraan si nabdoon oo xigmad leh oo aanay la macno iyo mustaba noqon kuwa aan rajada lahayn ee quustay. magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taasi oo ka dhalatay khilaafka u dhaxeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii shaqada laga joojiyay ee Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo loo haysto tuhun musuqmaasuq, waxaana khilaafkooda uu saameeyay doorashooyinka dalka.